halkan joognaa saaka waa lug haya, waa dhakhtarkii lug hayaad ee dadka qurba joogee, khaasatan maaragta ree ingiriis u badani UK dadkaa u badani ay soo dhiseen, ay gabdhuhu maaragta hawlwadeenka ka ahaayeen sacaade maxamed cabdixoog sade iyo xaawe cabdinuur iyo ay ka ahaayeen hormuudka iyo dadkii kale ee qurba jooga ay ka soo gureen dhakhtarkii, waxa weeyaan ay ka shaqaynayeen gelin ay la soo rafteen wuu dhammaystirmay. Waa ka aan hor joogno, waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, ugu ducaynanaa. Waxa weeyaan dhakhtarkii aad u hawl gasheen wuu dhammaaday, waa ka deyrkii unbaa u dhiman iyo wax yaroo xaal xaaloho deyrkiunbaa adigu muhiimadda xagga dibadda ka dhiman. Waxa kaloo ka dhiman qalabayntiisii gudaha ayaa ka dhiman. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan idinka idinku mahadnaqanaa. Wixii kaleed ka soo qaban karasaan oo deyrkiibu ka mid yahay dee waad ka soo qabanasaan, iyo ciddii kale arkasaba waxa weeyaan nasiib wanaag saaka ifad baa nala joogta. Inay maaragtaa horeba waan maaragtaa u codsannay inay noo qalabeeyaan waxa weeyaan ifad iyo dowladda iyo hay-adaha kaleba dhammaanba. Waxa weeyaan iskuulkii dhakhtarkii wakaa wuu dhammaaday, qalabayntiisii baan u baahanahay, cid kastoo wax ka tari karta oo ifadaasaaka nala joogta ay ugu horeyso ayaan codsi u samaynanaa inay maaragtaa dhakhtarkii noo qalabeeyaan iyo deyrkiisiiba in la noo sameeyo. Waa codsi, way nala joogaan. Dowladdana waan u baaqanaa inay maaragtaa ama hawshii dhakhtarkaba dee la wareegto, dadkaa qurba joogi way noo dhiseenuune inay ama la wareegaan ama wax ka qaban wax ka qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatu. Waxaa maanta horta sharaf weyn noo ah in aanu soo booqanno cisbitaalkii lug hayaad oo runtii ay dhiseen dad aada iyo aada damiirkooda u fiican yahay oo ka damqaday yacni dadkooda walaalahooda ee halkaa jooga oo cisbitaaladuna ay ka dheer yihiin. Gaar ahaan waliba waxa lay sheegay soo suudaanku sheegay inay habla yihiin, waxaad moodaa in magayn baryahan dambe marka laysag dhiga ragga iyo dumarka marka dibadaha loo baxo in lagu faaraas moodaa dumarku xaggii ragga ogay iyo gudahaba waxtarkii dumarku inuu muuqdo. Waxaan markaa saxan mar labaad leeyahay ilaahay jisaa idinka siiyo sidaad walaalihiin wax ugu qabateen, wixii kaleed u qaban karaysaanna inaad hadii la idhahdo sii kordhisaan sida deerkaas oo kale iyo wixiad u qaban kartaanba ayaan jecel lahay. Annagu hay-ad ahaan runtii haddii aan shayga la bilaabin dee cid wax ka qaba qofku markuu wax arko ayaa wax laga qabtaa. Muddaan halka soo maraya waxaan aragnay in cisbitaalkani u baahan yahay in wax lala qabto. Dhibaato hay-addii waan ka codsannay, waxaan imika diyaar unahay haddii alla ka dhigay inaan qalabkii keenno sariirihii hadday tahay muxuu ah qalabkii daawooyinka wixii medical iyo non medical la odhan jiray muxuu ah materialska baan keenayna haddii la yidhaahdo wax ballan qaaday hay-adda iyada ifad ayaa ballan qaaday. Waxaan kaloon jecelahay markaa dadku inay Somaliland dadka Somaliland degani meeshuu dowladaha joogay inay dadka walaalahooda waxa ay qabsadeen wixii ay ku tari karaanna ay ku taraan. Waxaa kaloo jirta wasaaradda caafimaadku siiba regional level gobolku ka warhayaa diyaar bin u yihiin wixii ay la qabanayaan in la qabtaa sidaan ogahay. Inay intaasaan ka ogahay waxaan jecelahay in cid kasta oo wax ku darsan karto Somalilandari ay wixii taalkeeda ku darsato. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Lama baahna waa intaa suldaankii iyo ay iska daba yidhaahdeen Sacuud oo hay-adda ifad ka socda cisbitaalkan isagoo dudsan bay gabdhahaasi arkeen, way bilaabeen, way dhiseen, ilaa akhir ka siiyo waa dadkayaga dibadda jooga. Waanaan u ducaynayna wax kaloon dhalaan male waxa weeyaan ilaahay khayrkiina ayadi ku daro deerkaasaa haray insha allah isna war dhismi waxyaaba badan oo dambe u hari doona. Dadka guduhuna diyaar bay u yihiin, walaalihii soo caawiyeen wax leenahay soo muxuu ahay dadaala maha. Waxa ugu weynna waxa weeyaan ilaahay had ka jisaa isiyo waa idin mahadnaqaynaa wabilahi tawfiiq inta bal oran. Waxaan mahadnaqayaa marka koowaad maxaadeenay dadkii soo dhisay dhakhtarkani ee ree UK iyo intii kale gacan ka geysatay gudaha hay-adan. Marka labaad waxaan beeninayaa arrin baryaanba meelaha aan ka maqmaqlaynay oo ahayd in la sheegay in dhakhtarkani uu yahay mid bareefada oo shaqsi leeyahay, taasina mid jirta maaha. Anuu maayarkii degmada waxaan cadaynayaa inuu dhakhtarkani una ahay mid uu qof leeyahay. Dee dadkii degmada ahaayeed bedaha jooga iyo dadka ugu damqado soo dhisay, laakiin maamulkiisa iyo gacan ku hayntiisa iyo wax ku taristiisa waxaa looga fadhiyaa wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland. Markaa arrintaasi la sheegayna saasayna u jirin. Dhakhtarkaasna waxaa ka dhiman deyrkii iyo kulli xafiisyadii lagu shaqaynayay oo iyaguna halkan jagooyinka uga dunsanayay yihiin.
marka in intaana lagu soo daro waxa jeenina gacan laga geysto aad iyo aad baan u mahadsantihiin miisaanka aakhirana Allah ay nagu daran lahayn.